السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإذن سلامي دمان ولا لها كجر مكيس لو جنل ومركا لأي موغال غروح بضن سودة دواو سيد عادة إهيد با حدا إيو عصوب تهي سبسكرايب كا إيجي إلوبين ورا حدا إيلا جوكتان إيلا إيلاي غري شير حدا إيلي كرتا تانكيو ومعد سنت هاي مدح كوركيسا إيسا رنتهين ما شاء الله تبارك الله سودة دواو سيق روح بضن واغي إيو بريا يعني إذن كان سيدو كلا إيدي رجينايا سو إن شاء الله وحن ربا هدو إلهي يراهو jikada ma jooga hadda inaan jikada aadno idin la qaybsado quraacdaydi saakay insha allah iyo qadada maantay maasha allah tabaarakallah waa wax yaroo simple maantaan rabaa inaan insha allah maanta howlo badan aan lahay iyo ballamo iyo adduunye dhan aan igu furneedo marka insha allah hooyaa tahay hooyooyinka saasay u ordayaan waxaa la rabaa marka insha allah inaan naftaada ku dadaasho haddow ilaahay yira rooti qalalan intaa cuntid ha iloobi naftaada biyo badan cab qudaar badan cun qabowgii lafa jibiskiga soo socdo reer yurub lafa jibiska waxa waaye waa in bustayaal waaweyn xiratiin soo bustaha sariirta saaran ma ahane bustaha waa inaa jikada ya waxaan ka wadaa alaab aan caadi ahaynin waa inaa cuntaa aan ka wadaa bustaha ma ahankii oo sariirta kugu yiila maaha marka waxaa la rabaa inaa isku dadaasho fitamiinaadkaaga dheelitirta insha allah hadalka waa badiyey isoo baxa isoo raaca jikadaan tagaynaa hala isku dadaala sidaan idiin sheegaba haddaa isku dadaali weysan naftaada adaa iskale dhakhtarku wuu kuu sheegayaa dhakhtarka markaa jiro ugu tagtid horta ko adi isku soo dadaasho kulle waa aragta guriga waxyaaba ma kusoo samaysay wax ma soo cuntay maxaa la dhahayay ya marka insha allah waxaan isku ognahay inaan isku dadaali doono soo baxa waa israacaynaa kaalaya marka waa kanaha halkaana idin keena soo ma ma arkaysiin so insha allah waxaa la rabaa in la isku dadaalo haddaa isku dadaalin cid kuu dadaalaysa ma jirto walaa dhakhtar walaa cid kale marka hooyo markaa taa isku dadaal hadda intaan haddaa cuntaan ku dhahay actifaa naqanay hooyo waxaa naqanaysaa adag hooyo waxaa naqanay qabow karaynin daalaynin waa u jeedin halkan waxaa yaal strawberry waxaa taal karoota aan soo hoolay waxaa yaal apple aan soo fiiqay waxaa taala mashaari waxaa taalo maxaaldhaha waxaa yaal spinach baby spinach caano moos avocado waw quraac yacni quraac dhaafta waay marka isku ogow intaan dhan inaa isku ogaatid ma aha in yaraaba kuugu filanbo in walba gurigaaga waxaa xabad moos haddaa haysatid haaf caanaha ku darso ama haaf biya ku darso caanaha waa caanaha faadka lahaynin haddaa rabtid oo caato tahay inaa jabiiba naqatidna hadaa rabtidna waxaa iska dhaafay caanaha subagale marka waa kanaha walaalahayga qaaliga waa soo shiidasaanay naqdeen intaa arkayseen spinajkiya ka awood badiyey wixii wada gaduudnaaba arkayseen kalarka wuxuu naqday greenkaas laakiin green wax ma dhibo fitamiinka wax walba fitamiinka la fiiriyaa so insha allahu maantay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga waa tanaa jikadayna maantay waxa waaye kobtaha iga goynina la dhahaa aad iyo aaday howsha isku daba taallaa ballamaan leeyahay iskuulka ballamaan ka leeyahay suuqa waa kasoo adeega qadadi waa layga rabaa ya marka hooyo always waxa waaye hooyo le mar walba waxa waaye iyada sidaas marka walaalahayga qaaligaa soo dhadhawaada qada yaroo siinba lahaan maanta marka cidda uga soo tuuri rabaa ayna jecel yihiin anigana waxa ii ah maxaa la dhahayay shaqo yar ii ah so insha allah sidaa u jeedin halkan jikinaa ku jiro insha allahu chickenkan sidaanan kusoo gatay waa maxaa ladhaha diyaarsan yaha wixiisa dhan way marsan yihiin soo waa kaasaha xalaal waaye maasha allah tabaarakallah maxaa ladhahayay halkaana sidaa u jeediinba qudaartii oo kala nuuc ah inaan kala sii kala tatilmaamo waxba ishiina macalinkaa waa u jeedin sooma mashruumkii maxaa ladhahayay digirtii oo kala nuuca brokoligii afaarihii oo dhan maasha allah siday tahay waa lasoo huurinayaa hadow ilaahay halkaana waxaa ku jira sweet corn ama maxaa la dhahayay sabuulka sabuul galley ninku siyaala ma dhihi jirino iyo ukuntaasna biyaan kusoo karinaa insha allahu tacaala walaalahayga qaaliga soo dhadhawaada waa mar kale ii muuqaal qurux badan halkan sidaa u jeediinba ka talaa ii yaalo inaa u jeediin ma ogi kaamirada ka talkan biyo kurulaa iigu jiro waxaan rabaa inaan insha allahu tacaala ukunta iyo kanba kusoo kariyo so jalmada inta ii taala digsi waa ku karsan kartaa jalmadaanan ku ridanayaa insha allah hal mara isku soo karinaya so insha allahu tacaala jalmad ma wax ku kariyo wey lahayd jalmada waa caadi waa ku karsan kartaa
وروح عالية ما شاء الله بيو كركرايا يجوا جرا هالكان هالكاسان سكسارة دبكة وشدايا فرن دينا ويش إن شاء الله تعالى هالكان وشدايا هنسارايا هنا أجدين أم لي مايو كاميرا تهو سجرتا لكن دب ملا إن شاء الله إلى صعدة step by step هالكان وحقيقة لجيكين صحن كأنكو ريد لهاي سليدي راسوم بهالكي ورقد ديان سو سارة إن شاء الله halkaas waxaan shiday jalmadii insha Allah taala marka walaalahayga qaaliga wa isku soo noqayna qadadeena intaan ay ka koobantaa maanta anaga insha Allah taala intaan waxaan rabaa inaan digsigan isku la shubo isku soo huriyo ma sha Allah tabaarakallah waxaan ka soo dhigo wa arkaysiin sooma wa soo dhaqay wa soo jarjar wa soo nadiifi wax u dhiman male saliid yar saliid saytuun yar aan ku daraaya insha Allah dartaa madam qabow laga soo bixiy mar walba way isku dagdagay haday xataa laakiin dibka markay aragtay kala fuqaysa 5 minute aan dhahay idana insha Allah haddow ilaahay raali ka noqdo marka soo dhawaada alle isku roonaad qabowgii ay yimiday waxa waya qudarta la isku roonaada insha Allah halkaan aan dhiga doona kan waxaan rabaa ina insha Allah taala waxa ka bixi doona warqadan هذا إلى هنا هو كان صار دونا وانا اسكسون نقهينا هذا إلى هنا ولا لها قالجة سودة دواد ولا لها قالجة وكانها برده الحب برده وين وسوى جر جر قب كلا ما في قن لا ما في قايو هذا قب كي أفارها واسكو متقاين ما إن شاء الله فورنا ده ودرايا سدان إذن شيء قبل إن شاء الله وحكى صباحنا واركينا ما شاء الله تبارك الله واكنها مركز سيداني نوغ سوى بحضي هول لنان قبصدي الدنيا لنان سوى محال ده يا مركز سوى دادو هذا ولا لها قلبيغا انتا هيسن محال ليا إلهي هسيو انتا هيسطن إلهي هاوسا إيديو أنك كمدنا هاي ما شاء الله تبارك الله سيد عادة هي دعكو سي لايك ده هنغا بقيلين فيديو غينا ميلفوغو غاري دونا تقيري بركة انكا تغايا عافي ماد اي امري دير انكا تغايا اسكو سو نقد وناكسن اي فيديو قروح بدنا ايدين كاغا تغايا ما فهمتين غير بركه السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.